موضوعنا maanta waxaan kaga hadal doonaa cagaarshowga waa maxay cagaarshowgu qeexitaan ayaan u sameyn doonaa in sidoo kale sidee lagu gartaa calaamado noocii ayaa cagaarshowga lagu gartaa waxaan kaga hadli doonaa oo kale yaa u nugul cagaarshowga inuu ku dhaco dawadiisu waa maxay qofka cagaarshow haduu ku dhaco ma laga hortagi karaa qof inuusan ku dhicin cagaarshow iyana waan ka hadli doonaa haddii aan qeexitaan u sameyno cagaarshowgu waa calaamad laga dareemo maqaarka isha qeybta cad iyo cidiyaha wuxuuna ka dhalataa xaaladaasi dhiigga cas ee oksijiinka qaada ironta ku jirta ee oksijiinka lagu qaado hemoglobinta marka la jajabiyo qeyb kamida lasii jajabiyo bilirubin maadal dhaho oo lasoo saaro uu ku badatay dhiigga beerkuna awoodi waayo inuu ku saaro xamiitida beelka la geynayo ee caloosha lagu shiido dheefshiidka si saxarada loogu daro saddex xaaladood ayuu dhacdaa xaaladda koowaad burburinta dhiigga cas oo aada u fara badata waxaana sabab u ah malaariyada xanuunada lagu kala qaado dhaxalka ee dhiigga iyo sidoo kale dawooyin qofku si joogto ah u qaato oo xadkii loogu talagalay ka baxa sidaasna burburinta dhiigga qeyb kaga qaata qeybta labaad in beerku awoodi waayo saarista maadada bilirubin oo ku badata beerku wuxuu ku saaraysta idin sheegnaba tubada xamiitida geysa beelka si loogu daro dheefshiidka saxarada iyo kaadida loogu daro waxaa sabab u ah marka virus hepatitis A iyo B haddii qofku qabo shaqa gebida beerka sida zerosis haddii beerku uu burburo oo shaqada gabo dawada sida barasimar haduu qofku badsado iyo isticmaalka alkolada oo dadka qaar ay si joogto ah haddii u badsadaan beerkiisu barari doono isla markaana awoodi waayo inuu saaro bilirubin ama suntaba inuu saaro in ay xiran tahay qeybta saddexaad ah inay xiran tahay tubada lagu qaado beelka si dheefshiidka loo geeyo ee beerka ka imaata taa oo lagu dari lahaa maadada bilirubin si saxarada iyo caloosha dheefshiidka loogu sii daro dibeetana saxarada ugu baxdo waxaa sabab u ah marka caabuq ku dhaca tubada qaada beelka dhagax gala xameetida iyo caabuq ku dhaca ganaca sidaana ay tubadu ku xiranto calaamadaha lagu garto cagaarshowga waxaa kamid a cagaar isha qeybta cad maqaarka ama cidiyaha qofka laga dareemo sida normalka ama caadiga qofka waa la dareemi doonaa oo waxaa laga dareemi karaa kalarkiisu isbedelay sidoo kale waxaa laga dareemi karaa kaadida oo madow noqota saxarada oo aada u cadaata iyo lalabo iyo matag shuban mararka qaar dhiig ka imaada dabada iyana waa laga dareemi karaa oo calaamadaha ayay kamid noqonotaa sidoo kale qofka waxaa lagu arki karaa cunto xumi oo cuntada uu qaadan weyn doonaa miisaankiisuna wuu yaraan doonaa lugaha barar ayaa laga dareemi doonaa oo calaamadaha lagu garto kamida caloosha oo iyana bararta marmarna biyo ayaa geli doonaa caloosha oo laga dareemi doonaa qeybta sare haddii taabto yaa u nugul waxaa u nugul qof waliba oo waalidkii qabay xanuunada dhaxalka ee dhiigga sidoo kale qof waliba oo qaba fayraska beerka ku dhaca ee hepatitis B C D E noocyada hepatitisyada oo dhan sidoo kale qof waliba oo caba alkola uu u nugul yahay inuu ku dhaco xanuunkan oo beerka ayaa qashin saari samey weegi doona daweynta haddii fayras keeno dawada fayraska lagula tacaalo ayaa la siin doonaa haddii alkolo ama dawo keentana waa la joojin doonaa haddii sun keento oo uu subimo qofkaasna waxaa la siin doonaa dawada sunta lagula tacaalo ama kuwa absorptionka yareeya ee dhuuqitaanka yareeya haddii caabuq jiro dawada bakteriyada ayaa la siin doonaa haddii dhiig yari jirto sidoo kale blood transfusion ama dhiig ayaa lagu shubi doonaa haddii dhagax xameytida ka galay oo sidaas laadligeed u xiray bilirubiinka la saari lahaa iyo weliba beelkii qaliin ayaa loo samayn doonaa sidee looga hortegi karaa marka qofka sidee uga hortegi karaa inay iska baaraan lamaano walba isguursanaya hepatitis B iyo C in sidoo kale la istalaalo oo hepatitiska la iska talaalo in qofkii safar gelaya uu qaato ka hortaga dawada malaariyada ee badanaa burburisa dhiigga joojinta sidoo kale biyo aan la jeermis dilin in aan la isticmaalin alkolada iyo waxyaabaha hal maala in aan la isticmaalin sigaar